si khaas ah waxaan u leeyahay gabdhaha muslimaatka ah ee ka soo qayb galaya mu'tamarka xijaabkiina xishoodkiina akhlaaqdiina deganaantiina sharafta gabadh muslimada lagu aqoon jiray waa inaad ilaalisaan socodka badan ee aan sababka lahayn waa in la ilaaliyo maca alasafi shadiid meelaha marka laysugu imaanayo intaasoo wiil ay imaanayaan gabdhaha qaarkood hadaahum allah waxaad arkaysaa iyagoo wejigii soo caddaystay ayagoo dhar ku dhegdhegan qaba ayagoo barfuun iyo cadar isku soo buufiyey ittaqillaaha tabaaraka wa tacaala iska joog gurigaaga waxba faa'iidi maysid waxaad fidnayso fidnada aad meesha ka soo qaadanayso ayaaba ka badan faa'iidada aad ka helayso iska joog baan ku dhihi lahaa gabadha isa soo caddaynaysaay iska joog gabadha dhar kugu ku dhegan soo qaadanaysaay iska joog gabadha dhalo barfuuna isku soo shubaysaay iska joog gabadha kursigeedii iyo salkeedu isqaban karinay ee doonayso wiilashoo arkaya ee arkaya inay kolba wareegtahay iska joog waxaan leenahay meesha dhaxalkii nabi maxamed lagu qaybsanay sal alla slam ha fasahaadinina wiilasha isku daya inaad idinkuna khayr ka soo faa'iidaysataan ummaddana khayr aad u faa'iidaysaan biidin illaahi tabaaraka wa tacaala codkiina hoosu dhiga gabadha muslimadda ah waa in ay xishoodka ilaalisaa ilaahi tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanayaa in uu mu'tamarkaasi noo dhib yareeyo oo noo fududeeyo ajir iyo xasanaadna uu naga siiyo.